سياسي موليد داهر ألالي أو كميدا سياسيين تقبل كاودل أيا وحاو كهالي ورسحا فديد هبين كي حالي كسو بحي أقل كمدح تويدا سومالي لان سو قرال كوكورنا ورسحا فديد كان لغو داري آري مالا حليل سامي قيبسيقا أو إدوانا كهالين حلبان كسو جيدا قبل دا قلبيت كسومالي لان سياسي غوارين تاسي كهالي أيا وحاو شاقاي أرنت سامي قيبسيقا إياد كهالي شين نواميد مر حرب الله باحنا إنا الله فقرتان سيدي dood hore oran maayo deyn badan baa la ogaa laakiin arinta uu madaxweyne musabbihi xalay wixii uu soo saareenay madaxtooyadu ay ku dhawaaqaysay ee ay lahayd commission ka qaranka soo diyaariyay oo waxa ka qayb galay asxaabta qaranka oo waxa ka qayb galay ururada bulshada rayidka oo garyaqaanka guudba ka qayb galay marka leeyahay warmuqoys mayna ahayn dadkaasi ma annagayna mateli karaan dadku waa gobollo iyo deegaan bay kala leeyihiin marka aad leedahay golaha wasiireed baa la ansixiyay la leeyahay horta golaha wasiireed oo meel ay ku qoran tahay ansixintooda kama dambaysa annagu waxaan dhaqaanaa fulinta xeer marka golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ansixiyaan ayaa xeer madaxweyne lagu soo saaraa laakiin annagu manu arag golaha wasiireed inta wax ansixiyaan sidan oo kale la leeyahay golaha wasiireedu howl maalmeedkoogay qabsadaan mana matalaan masiir gobol iyo masiir degmo guud ahaan soomaalilandu may matalaan madaxweyne isaga afkiisa nooga sheegay in wasiirada ayna gobol matalin geesta kale siyaasiga ayaa waxa uu jawaab adag siiyay mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo dhawaan u jawaabay xildhibaanada siyaasiga oo mar kale arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay wasiiradan maanta hadla yeele dadka hawareerina shaqadiinni idinku qabsada oo dadkii beeruhu godadka ka noqdeen ceelashii ka dumeen ee irrigation systemka ka baabaayee dhibaatada ku dhacday ee manaasilkii oo dhan gubtay ee maanta cilada jiifa in loo aayay ahayd oo nin walba shaqadiisa qabsada xildhibaanadu shaqadooday haystaan waajibkoogii loo igmadayba haystaan waxay wakiilada ka ahaayeen bay qabanayaan arrinta saami qaybsiguna waa masiir umad waxaan maqli jiray waka hadalkii la dhinacii hadalka loo dhigay qamaan dhaafay waa dhaafteen baan leeyahay niman kaga soo horjeeda xildhibaanada ee leh shaqadiinu golaha taga war golaha ma banaan golahu muu ahayn kii inta dadka la ysugu yeedhay markii reer awdal ka baxeen la yidhi loo joojin maayo minority-ga tirada yarle ereyga minority baan sharaxaya diblomatically minority-gu waa cidda cid ku dhex nool ee cidda deegaan ama gobollo ama degmooyin lihi minority maaha waay dal iyo gobol baanu leenahay nagu ama ardaa jabuuta looga dhigay dadku iyaga aayuhu ka tashada maalidu waxay tirahda haddii saami kaa maqanaan seeftaadu kuu geyn ma bar yaa ragga kaasin geeli soo noqon hal kalena waan leeyahay reer awdalow saami qaybsi markaad maqasho waa masiirkii adiga waa masiirkii inankaaga waa masiirkii aayahaaga dambiyo mustaqbalkaaga saami qaybsi inaan doonnay danteenna weeyaan xaggeynu ka doonnaa laga doonaheegii markii hore ina duudsiiyey ii doon markaan idhaahdo soomaaha digashadii waraabaha hal irmaan intuu dilay horraadadii dihnaa iyo labadii dambeed cunay nilitiina dubnaha jaray isku soo duwee yidhi xaggee tani ka darataa maxayse tani ku duugtaa baaq baan ujeedinaya halagarab joogsado xildhibaanadaan leh ninka ka doonta ee mansabkooga weliba xildhibaanada waxaan leeyahay hor socda axmed yaasiin shaqcal cayaan adigaa ugu damiir iyo hadal wanaagsana maanta mansabku yuuna kaa dhuumansiin sida qaar uga heesinayo heesta u tumayaan fiyoolinta ah yuuna kaa heesin xildhibaan biddaa idiin sheegaya haddaad googleka ku qorto cabasho reer booramaa kuu soo baxaya haddaad ku qorto qaraxna muqdisha kuu soo baxaya war cabashiyo catow nin weyn looga wanaagsan iyo umad cabashiyo catow maaha go'aan cad aynu qaadanno waa jamaal cumar tube telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV magaalada boorama